xogayaha guud ee urur siyaasadeed kogaal baarti cabdikhaaliq cabdilaahi maxamed iyo wafdi uu helinayo oo ku sugan magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal ayaa kulamo kala duwan la qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal sidoo kale xogayaha urur siyaasadeed kogaal baarti cabdikhaaliq cabdilaahi maxamed waxa uu kormeer ku maray xarunta dhexe ee urur siyaasadeed kogaal baarti uu ku leeyahay magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal ugu dambeyntii waxa uu warbaahinta kula hadlay hotel moonlight ee magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal waxaana ka mid ahaa hadalladiisii maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 10-aad 2022-ka waxaanu joognaa magaalada boorame gobolka awdal magaalada boorame ayaanu joognaa waxaan doonayaa halkan inaan warbixin yar ka gudbiyo maanta maadaama aynu ku jirro wareegii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta ururada oo madax taabashadii imika la gelayo oo laguna horeysiinayo gobolka awdal waxaan doonayaa inaan shaaciyo sheego goobaha urur siyaasadeedka ogaal uu ku diyaarka yahay ee taageerayaashiisa iyo bulshadiisu ay diyaar ku yihiin 6 gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Sida aynu wada ognahay ama iska jawalku ku qoran yahay waxaa uga horreynaya gobolka Boorame oo maalinta Khamiista ah taageerayaasha ogaal waxa ay ku diyaar yihiin oo madax taabashada ay lagu soo marayaa waxa weeye xaafadda dhigta ama xafiiska ogaal hortiisa waxaa ku xiga gobolka maroodi jeex ama hargeysa isagana waxa weeyaan 150-ka ama area adan 19 waxaa ku xigaya gobolka saaxil berbera waa xafiiska ogaal hortiisa shidayara area oo iyadana xafiiska ogaala waayay tog dheer burco waxa weeyaan waa xamarta xaafadan xamarta la yahdo area xabuush oo iyadana xafiiska ogaal hortiisa sanaag ama ceergaabo wadada mustajaamaca Istanbul Hotel Area oo iyadana xafiiska ogaala Sol Laascaanood waa xafiiska ogaal hortiisa haddii Laascaanood noqoto waa xafiiska ogaal intaas waxa weeyaan xafiisyada 6 gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliland 6 gobood ee urur siyaasadeedka ogaal uu ku diyaarsan yahay maalinta 20-ka bisha oo Khamiisa oo madax taabashada guddiga diiwaangelinta ururadu ay soo marayaan xafiisyada qodobka 2aad aan doonayo inaan halkan kaga faa'iisto waxa weeyaan haddii aan urur siyaasadeedka ogaal waxaan joognay weekend magaalada Boorame waxaan kulamo la yeelanay dhalinyaradii aqoonyahankii haween weynihii iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Boorame run ahaantii waxaan dareemayaa taageerayaasha iyo stakeholderska ogaal inay yihiin dad diyaarsan oo aweera qodobka kale aan doonayna haylad gareey waxa weeyaan bulshada reer Boorame inay tahay bulsho bisil oo siyaasad ahaan iyo aqoon ahaanba aad u dhisan run ahaantii ka duwan gobollada kale micnaha waxa weeyaan waxaad dareemaysaa inay tahay gobolkii aqoonta oo xuduntii ama lafdhabartii Soomaaliland laga aasaasay ah ilaa dhalinyarada ilaa dadka waaweyn waa dad aqooni hagayso oo waxa weeyaan waxaan odhan karaa waa connectionka isku haya Soomaaliland aad baan u hambalyeynayaa u bogaadinayaa dhalinyarada iyo aqoonyahanka iyo sportska iyo haweenweynaha bulshada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Boorame run ahaantii waa meelaan laga xiiso goynaynin haddaan nahay urur siyaasadeedka ogaal leh oo halka taageerayaasheeda ugu badan ay joogaan sidoo kale waxaan maanta kelmadda odhanayaa u dambaysa haweenweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay in badan baa la haydeen anagu ma wax dooranoona lama doortee ururkan ogaal waa ururka keliya ku jira 14 urur siyaasadeed ee ay gabadha hogaaminaysa ama liir garanaysa iyo aqoonyahanka dhalinyaradu bal maantaba waa taasiisa aydan dub u odhanin maxaan dhahdaa annaga wax dooranaya annaga waxa maqan xaqayagii fardo la isku haya maxaba la isku faahin maanta waa leed horjooga gudoomiye haweenaba ay horjooga oo ogaala waa Cabdiamiin Cabdillaahi Maxamed telefishika caalamiga Star ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.